waxa doonaya Saleebaano inaad oday ka noqoto oo sidii Xaaji Cabdi Waraabe ugu ololeyn jiray ay markay halka gaadho Xaaji Cabdi Waraabe ugu gutan jiray ilaa in xariis jinnaa ka waraabiye inaad ugu gunto taaba la doonaya golaha guurtida guurtay ee guurtu waa la yaqiin waxay qaban jirtay guurtu waxay qaban jirtay marka labada la isaf garan waayaan ayay deen si wacan oran jireen bariyahan dambe waa la idin xamalayay oo maanta taa u dadaji walba guurtida waxay naga sii sida ugu dhaqsadaan TV-ga codka bariga Afrika waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne anigu baryaha wax maan codsan kolay raggii wax codsanaya ma hayne wasiirka warfaafinta Saleeman Cali Koorel waxaanu leenahay iyo madaxweynahaba faraha ka qaada waa dadkeennii haynoo shaqeeyeen halkoodii ku soo celiya waxaan u hadlay golihii baarlamaanka oo ilaahay garansiiyey wixii loo igmaday oo arrintaa fahmay allaha fahamsiiyey waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waa idinku hambalyeyna waa idinku garab taaganay arrintaa qiimaha badan leh ee ilaahay idin garansiiyey ilaahay baa wax maamula ilaahay baa garashada haya ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda reer Soomaaliland dhammaan ee walaalaha ah ilaahay inuu khilaafka iyo khalkhalka inaga saaro ilaahay inuu sidii khayr la arrimaheena ka dhigo ilaahay baa wax hagaajiye waxaan marka ugu horeysa doonayaa halkan inaan ka cambaareeyo telefishinka CBA xarigii uu geystay wasiir Koore maalin horena waan ka hadlay waxaan leeyahay dee wasiir TV-ga inaga sii daah rag saaxiiba baynu hayno berigii 2005-tii dee golaha baarlamaanka waatay inuu iska wada sharxo dee rag saaxiiba baynu marka waxa weeyaan haddii aad arrin xarigan aad ku xidhay in cara ay kaa keentay warbixinaha wuxuu kaa diyaariyay TV-ga ama uu kaa sheegay dacaradii ka soo noqoy billaahi calaygi naga sii daa TV-ga intaas waa intaa waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka hambalyeeyo golaha wakiilada oo shalay muushin sharci ansixiyey oo ah isa saarista madaxtooyada doorashada madaxtooyada iyo tawrurada inkastoo anigu aan jeclaa inta guurtidana la saaro maalin walba TV albaabada loo laabo horta waa halis wey TV-yadu warkun bay ayay sii daayaan qolada mucaaridka bay dhaliilayaan maxaafidkay dhaliilayaan wax weeyaan TV aan dee haddaan ujeeddo laga lahayn wax weyaan weligiiba TV-gu noocaas u ahaa mucaarid iyo maxaafid ba wuu dhaliilayaa ciddii structureka ka baydhaanba sharciga ka baydhana wax weeyaan wuu dhaliilayaa waa laga hadlaya waa laga dhaliilayaa waxaan leeyahay Saleeman Cali Koore war TV-ga meel baad kaga dhacday aad albaabada u laabtay adigoo wasiirkii warfaafinta ah waxaanu kuu sheegaynaa Saleeman Cali Koore TV-ga inaad sii dayso ood xurriyadiisi u soo celiso ayaanu aad iyo aad kaga codsanaynaa oo aanad TV-yada waxa weeyaan saxaafadda xorta ah aan laga qaadin xornimada aan laga qaadin saxaafaddu waa xor caalamka waxa weeyaan sharci bay leedahay meel walba waa lagaga hadlaa waxa weeyaan TV-ga saxaafadda xorta ku jira u soo celiyo sharcigiisii ayaanu ku leenahay waddanka kaga howlgelayay aad iyo aad baan wax weeyaan kula hadlaynaa TV-ga u soo celi baan ku leenahay xornimadiisii doonaya Saleebaano inaad oday ka noqoto oo sidii Xaaji Cabdi Waraabe ugu ololeyn jiray ay markay halka gaadho Xaaji Cabdi Waraabe ugu gutan jiray ilaa in xariis jinnaa ka waraabiye inaad ugu gunto taaba la doonaya inaanad Muuse garabka saarin inaanad nin mucaarida garabka saarin inaad Ilaahay darti u shaqeyso oo aad dalka badbaadiso ayaa laga rabaa ayaan ku leeyahay Saleebaano Xaaji Saleebaano dalka maanta ku gunto ka odaye badbaadi ilaahay baa wax badbaadiye dalka inaad badbaadisaan bal idinka fadhiya qabyaaladii waxba tari mayso qoloqolo waxba tari mayso dad meelaha habro la soo abaabulay waxba tari maayaan dad miidi la soo la xiyudo la yidhi meel lagu soo dhaweeyo waxaan kuri gobollada kulba la yidhi iga horkeen waxba tari maayaan ilaahay dartii dalka maanta dadka abaareysan iyo dalka in baaba ah cidii wuxuu qabatunba maanta wuxuu ah waxaan ka cambaareynayaa xadhiga TV-ga CBA ayaan leeyahay mar walba sharciga ha la dhowro ha la sii daayo liisankii iyo cashuurtiisii iyo intaasoo mawaadiniinaba shaqaabuur ahaa in maalin walba meherad reer Soomaaliland leeyahay iyadoo xaaladdeeda ay ku jirto in dam laga siiyo labaqtiya waa xaaraan xaq baan u leeyahay inaan shaqaystaana TV-ga faraha ka qaada baan leeyahay wax kalena kuma xidhno sharci kuma tuban gafna muu gelile
waxaa lagu haysta maxamed abdirahmaan ba isku deegaantii oo rasaal isku tiil war xurriyadda iyo waa kala gaar ilaahay baa umada deegaan ka soo kala jeediya marka kun kula deegaanad ba ku dhaliila tv gaasi tv ga ugu wararka u fanaa wararka xaqiiqada haayeen buu haayay waxaan kula leeyahay madaxweyne in Cali Cross baad wax ugu yara sheegto kor wax ugu sheego tv ga inaga sii daadi isaga intaas aan kaga baxaya waxa kale aan ku leeyahay sharci baad madaxweyne lahaydo sharci aan laabta dhaafsanin baad sidatay maanta sharcigii la ansixiyay oo la isii saaray oo soo jeedintii ganacsatadan ugu mahadnaqay rayga ay keeneen madaxweyneyaal sharciga ha ku qorasiyo indhahaaga dhulka tusee iyaga raac baan ku leeyahay alle ilaahay baar labaan dheh maanta se u shaqayseen waxaan ku hambalyay inaan si quruxda badan leh sharafta badan leh ee u badbaadiseen dalkiina ilaahay baa wax badbaadiyay horta ilaahay baa idinku ilhaamiyey ilaahay baan waxaan wataa waxaan ilaahay wadna ma dhacayaan si fiican bay walaal shaadiin inaad dabada ka kaxeeyo naafka iska taago dhexdooda isugu yimaadeen dheegeeda dadkii dheegooda isugu iman lahaaba kala joojisay waxaan ba harsanaa qambalefun ba harsanayd wax kaloo harsanaa may jirin wax dhiig daatay waa ogeydeen wax rasaas dhacday waa arkayseen halkay maraysa waa arkayseen nin waliba qorigiisa ku soo dhawaystay waxa ka gaadhin dadka halis aad bayn salaamaya guurteen waxaan leeyahay guurtiyey dee guurti waa la yaqiin waxay qaban jirtay guurti waxay qaban jirtay marka labada laysafgaran waayaan ayay dee si wacan odhan jireen baryahan dambe waa laydin xamanayay maanta yaa laydin xamanayay dadku il quuri layeeshi maanta idigu soo egaya talo maxaa yala odhan guurtida waxaan leeyahay salabaan maxamuud aadan madax baad ahayd mutacallim baad tahay aqoonyahan baad tahay waxaa tahay ninka ugu daaweyn maanta somalilan inta xilka haysa maanta loo taatay sidaad doontaan yeela alwaarkay ma ahayn taadi maanta hadda ku daro xataa sidaad doontaan yeela marka waad ka baxaysaa daaqada adigu dadkuna wuu jiraya dalkuna wuu jiraya weligii shaakun baa ka haysa dalkan ayo mulan intaa ka sii badan iyo dariiq intaa ka sii badan oo qodax leh oo dalkani sii qaadi karaa ma jiro haba yeelaatee waxaan leeyahay xilkiinnii baa gudateen waajibaadkiinii dastuuriga ah baa gudateen wax wanaagsan wax le ma lam yashkurinnaas laa yashkurullah qofka aan u mahadnaqin bini aadmiga ilaahayna uma mahadnaqo waa mudantiin inaanu saakaydinaano waa maadsantiin xiliya waajib marna waa laa shukri cabal waajibo waxa gudateen xiliya waajibaadkii qaran ee laydin doortay ayaa galateen waxaan bilaannahay tallaada qaadeen lagu diirsaday halkaa ka sii socda golaha guurtida maadaama sharcigu sidaa u dabrayo oo uu qodobka muddo kordhinta ku imanayo qodobka saddexsanaad faqradiisa shanaad oo wax keliya sheegaysa taasoo aad dagaalo baahay waxaan ahayn uguma kordhin kartaan vacuumka si intentional buu u galay si ula kac ah ayuu u galay laakiin de marka caynkaasi dhacdo cidda xilka iyo waajibaadku ku wareegayana stoorka qodobadiisa kale way sheegayaan anu markaa waxaan leeyahay saaka tallaabo hor kaca ayaa la qaaday ummadda reer somalilandna waxaan u sheegayaa baaq gaaban iyo mid dheerba waxaan ugu sheegayaa inay iskarab taagaan golaha wakiilada marka hore waxaan doonayaa inaan tv-ga la xidhay ee aan wax alaala xoogaystay jirin ee la mid ah dadkii la duubayay dejeelka lagu waday un war tv-yada haddaa la xidho iyo xorriyadda saxaafadda lala diido waxay noo shaqaynayaan ma jiraan waxaan leeyahay tv-ga hala soo celiyo xorriyaddiisii wax alaala wax lagu leeyahay dhibaatadina sida ina yaro xafiis fadhiya intuu iska yimaado unayaa xidha markasaa la xidhayaa moogti taa haddaan halkaa ku dhaafo waxaan u mahadnaqayaa goola wakiilada ina yar baa hooyadii ku yidhi alahooya bari weynida aabbaha la tusi waa buu yidhi haddii ilahay intusay awooddiinnii iyo inaad dalka badbaadisaan aad ilaahay misaakiin xasanaadka ku daraan leeyahay laakiin guurtidaan la hadlaya waxaan leeyahay maanta waa ogtihiin waddanku halkuu marayo idinkaa badbaadadiisa iyo wax ka qabashadiisa lahaa idinkaa u xil saarnaa inaanu murankan maanta halkaas soo gaadhin maydan yeelin wixii aa ku hadashayna waa ognahay waxaan leeyahay maanta shacabku idin eegaya indho aan indhihii horeyna waa idinku eegayaa
وانو ايغينا عانكا يشان وحان لاي اي الهينا كبقى ومدنا اطورا مانتا هده هل كار دافتو غران ما ايو ميل كلاي قبان دونتو مكان كرايا من قياس كان دالكو انتا هذا الكبادان ايو برومل كاسي بادان مقادي كرو وينوغني دروفتا دالكا ايو حالادا كجرتا ايو بنا ادن كوادن كنكو نولي اناني مانتا تبعان بيهين وحان مدحوينا كلا تلينينا انو مانتا شرعيات دكو سوانقضو مدحوينو